soo dhawaada dhammaantiin aad baa idiin salaamaya waa anigoo ka hadhin meeshaad igala socotaan waa youtube-kayga ka hadhin waan salaamayaa waxaan duubayaa video yar waxaan uga hadlayaa arrin aan ummadda soomaaliyeed muddo dheer ay kusoo jireen oo ah faquuqa dadka ama takoorka dadka qofka oo lagu takoorayo shaqadiisa ama dadka markaa lagu tariyo oo kasoo jeedo waxa loo yaqaana qabiilka ama clan lagu dhaho luqadaha kale waxaan arkay qoraal uu soo qoray inan facebooka uu leeyahay yar dhalinyaro ayaa gurceel waxaa lagu takooray gabar guursaday shiqaal ah markaa u dhalatay familka isaguna waa dadka la dhaho tumaalada markaa awowgeed baa aad si xun ula dhaqmaday gabadha awowgeed ayaa wiilka si xun ula dhaqmay asagoo ku takooriyo kuna jaayfeynaya shaqadiisa waxaan arrintaa waan ka xumaa waana dhaleecaynayaa dadka reer gurceelna waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa dib u eegis ku sameeyaan kana soo horjeestaan qarnigan 20-aad marayno 2021 faquuqa noocaasa dadkana waxay u baahan yihiin inay ilbaxaan dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo nala degan oo nala koray shaqada iyo xirfadda in lagu faqooqo waxa aad xun waa daciifnimo waa caqli xumo waa liidnimo taas baan uga gudbayaa waxaan rajaynayaa inay dad badan ay dhageystaan videogan waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan waa maxay tumaal maxaa la dhahaa tumaal horta waxaa jira kalaanka ama qabiilka waxay Soomaalidu u yaqaanaan dad waxaa jira loogu magac diro shaqadooda ama xirfadooda waxaa ka mid ah dadka tumaalka la dhaho ama meesha ay degan yihiin reer xamar waxaa lagu magac diray magaalada ay markaa degan yihiin ay ku bilowdeen ama dadka ay deganaayeen waxaa ka mid ah dadka la dhaho maxaa la dhahaa ii sheeg shabeelooyinka dego reer shabeel la dhaho oo ayaguna jareerna dadka qaar ay dhahaan qaarna ay dhahaan reer shabeelle webigaa inta ku teedsan dadka degan ahaan markaa way leeyihiin in dadka loogu magac diro degaanka ama xirfadda tumaaladu waxay ka mid yihiin dadka loogu magac diro xirfadooda waxay tumaan birta waa dadkii noo tumeeyey waa dadka horumarka samayn lahaa loo baahnaa in la wacyigeliyo garanayana farsamada ama yaqaanay farsamada gacanta waana waxa dunida ay ku horumareen dhaqaalahan laga helay dadna ay ku horumareen inuu qofku tumo birta koobtan wax ku cunayno for example waxa loo yaqaano hadda kan sabaad macdan buu ka samaysan yahay way tumaan keeg lagu samaysanayo iyo waxyaabaha digsuuda midiyaha aan u baahanahay inaan wax ku jarjarano wax ku samaysano dhammaan agabka farsamada ee guri looga baahan yahay ama warshado u baahan yihiin ayay samayn karayaan waxay sameeyaan kabaha aan ku soconayno oo gashanayno waa dad runtii bulshada kaalin lafdhabar weyn uga jira maantay marka in shaqadooda dartoodii iyo xirfadoodii dad kaloo Soomaaliyeed oon shaqaysan karin ama laga yaabo inay lagu takooro waa wax folxuma waa wax ceeba waa wax caqli iyo maan ka fog waa wax u baahan in la dhaleeceeyo lagana hor istaago runtii qof kasta oo arrintaa ku kaca oo wiil ama gabar ku takoora shaqadiisa waa in bulshadu ay isku meel kaga soo wada jeestaan dad waxaa jira lagu takooro siduu u eg yahay for example lixaadka inuu laayahay inuu ilaa yahay ama inuu lug laayahay ama inuu curyaan yahay ama inuu afkiisa qaloocsan yahay ama inuu faruuran yahay ama inay ilkaha meel wax ka sikan yihiin lagu takooro looga dhigo qof waxba qabsan karin ama yara wax ka qaldan yihiin qofku ma dooran waxa uu yahay shaqana ma ahan qofka in lagu takooro shaqadu waa noloshaada waa inaa birtuntid aad baan uga xumahay waxa Soomaaliya ka dhacaya in dadka lagu faqooqo waxa noocaasa in qof la takooro waa xanuun waa arrin aan meel adag ka taaganahay runtii waa arrin aan ka gubto markaa maqlo qof baa la takooray waa arrin aan ka ciishoodo markaa maqlo waxaas baa dhacay walaalayaal inaan dadka la takooro ma ahan in dadka la takooro ma ahan
haddaad daawanaysid maanta hadalkayga codsi baan ku dariya oo dhabiga oo qalbiga ah anigu nin aan ka jeclaan lahaa nin tumaala ma jiro nin yaqaana birta inuu tumo haddaad tahay wiil nin tumaal ah oo garanaya birta tuma oo jooga meel ii dhow Yurub ah oo aad guurdoon tahay anaa ku guursanaya anigaa ku guursanaya oo aad adigu rabtid weeye shuruudda kaliya oo kugu xiran qofka tumaalka waxa weeye waa inuu baraa sida wax loo tumo sida xirfadan uu yaqaano oo anigana ii baro waa xirfadda kaliya oo aan jeclahay inaan barto inaan wax tumo oo aan samayn karo wax aad baan waxaan ugu fiicanahay inaan wax sameeyo farsamada gacanta ugu fiicanahay inaan ku fiicanahay waxaan ku ogaaday wax walba aan soo gato miiskan hadda anigu hadda ku hadlayo korkiisa fadhiyo baakada soo ku jira la keenaa tumaalnimadii buu soo galay anigu anaaba tumaalaba waayo waxaan fahmayaa si wax loo xiro wax ma garaaci karo ma garan laakiin waxa hadii buu ku qoran yihiin ama la isku xirayo la habeeyo loo baahan in la isku xiro waan isku xiri karaa si fiican baan oo tartiib aan uga fekeraa waan xiraa sida yihiin weligii qof amaana baahan sariiraha caruurtayda miisaska aan soo gato qaanadaha hadday yihiin kuwa buugta lagu xareynayo kuwa meelaha la dhiganayo waxaa dhan anaa xirxirta ilaa iyo maalinta halkan soo digay weligii qofna maana baran waraaq yar maana u bariyin waraaq baa la socota waraaqdaas baad ka soo bixinaysaa waad eegaysaa sida markaa loo xirxiray ayaad fiirinaysaa waa shaqo u dhow shaqadii gacanta oo loo yaqaanay tumaalnimada laakiin birtumo uguma ah inaan birtumo oo digsi samayn karo wax cajiiba baan u arkaaba oo na soo gadanayn oo digsi aan sameeyey iyo koob aan samaystay iyo kab aan samaystaa wax ku qado dadkana aan wax ku cuno dadkana aan ka gadi karo arrintan waan ka ciishooday faqooqa haddaad wiil tumaala tahay markaa oo da'dayda aniga ii daadhow oo nolosha wax ka fahamsan ila soo xiriir walaal kaftan maahan tano kaftan maa ciyaar maaha waa arrin aan dhab u leeyahay bal aniga adigu haddii wax ka bedeli karayno faquuqa noocaas intaan iskarab istaagno inta kaliya aan u qaban karo dadka lagu takoorayo birtooda waa intaa anoon ka heebaysanayn tol anoon ka heebaysanayn qabiil qof waxaan ahay go'aan ka gaari karta noloshayda anaa go'aan ka gaari karaa maxaa dadka Soomaaliyeed qofba qof u daba degan yahay sidee maanta gabar abar loo siin karaa oday xunoo gurceel jooga gabaru ay u yahay maadaa guursanaya maadaa uu fuulaya maadaa nin ka dhiganaya maadaa isu qaawinaya maxaad wiilka tumaalka oo shaqaysanaya ugu diidaa oo gabadha waxaad samaynaysaa waa wax falxumaa waxaan loo adkaysan kareen oo wax u baahan inay xabsi ku mudato haddii meesha dowlad ka jirto waa wax u baahan in lagugu ganaaxo waa wax u baahan in lagu cinqaabo weeye inaad qof takoortid ma ahan maanta xanuun weeye qiyaas laba qof oo isjecel baa waxa u takooraysaa gabadhaadi baa rabta gabadha u tahaa raban ninkaan rabta sidee u takooraysaa marka adigu sidee ugu diidan tahay guurkeena haddaan haweenahay waa inaan u madax bannaanahay wiilashuna waa inay madax bannaan yihiin familku tala ayay kugu darsan karaan laakiin qofkaa jeclaatay in lagu takooro shaqadiisa ma ahan iyo balwadiisa iyo siduu u eg yahay iyo dharkuu xirto waa inuu qofku qof shaqaysanaya qof nadiifa yahay gabadhaana aan dhibaataynayn ayaduna ay dooratay waa inaan gabdhaha la tixgeliyaa doorashadooda waa inaan nahay kuwo ka madaxa bannaan in anaga naloo go'aamiyo waxaan samaynayno hadday gabadhu qaangaarto oo 18 sano gaarto way u madax bannaan tahay fikirkeeda qofkii guursanayso nolosheeda ayadaa go'aan iskale qofkii guursanayso qofkaan guursanayna go'aan iskale maanta marka aniga nin tumaa la rabaa waa inuu birta tumaa waa inaad aaminsanayn inaad guursanaysid afar naagood nintaas ma dooniyo nin aaminsan inuu guursanayo kaasay wax faqooqaya anusaan aaminsanahay nin aaminsan inuu naag guursan doono oo inuu candhuuftiisa qaybiyo candhuuftiisa candhuuf qaybin baa dhahaa kaa maahan kaan doonayo naag rabta inay gus naag la wadaagta miyihi taa waan ka sharaf weynahay
taami muhiimadan arrintan u leeyahay waxa weeye bal anigu olaha faquuqa inaan wax ka istoojin karo haddayba ku istaagayso inaan dhaho nin tumaalaan isqabnaa bal inay arrintaa wax ka bedeli karayso way dhibtay arrintan waan ka xanuunsaday waan ka xanaaqay way xanuujisaa in qof la takooro aad baan u necbaystaa haddaan anigu dad madow nahay dadka cad baana takooray sababta waxa weeye inaan madow nahay oo keli ah maana dooran inaan madoobaana anagu sidaan baan ku dhalanay maxaan ka bedeli karnaa midabkeena in nagula takooro oo qof cad oo nagu takooro inaan madowna u arko inaan ka hooseyno because waynu madownaha oo keliya waxaan ahay dad madow war qofku ma doorto qoysku asuu ka dhalanayo meeshuu ku dhalanayo midabka uu yeelanayo luuqadda uu ku hadlayo sidaan dabeecaddii natureka u samaysan wuxuu mudan yahay qof kastaba in lagu ixtiraamo oo lagu soo dhaweeyo waxa uu yahay gabarnimadu maaha waxaan doortay anigu madownimadu maaha waxaan doortay anigu waan ku faraxsanahay saan ahay inaan qof haweenahay waan ku faraxsanahay inaan luqadda soomaaliga ku hadlo waan ku faraxsanahay inaan madoobahay waan ku faraxsanahay intaba faquuq baan ku mutay anigu haddaan haweenahay dumarnimadeena naloo faquuqaa haween baa tihiin caqligiina wuu yaryahay haween baa tihiin go-aan baa lidinka gaarayaa ma fahanteen waxaas baa nala dhahaa dadkan kalena waxaa haystaa iyagan in la dhaho sidee u noqoteen tumaal shaqadiina war wax bolshiida way soomaalidu waxay samaynayso wax aad u xun weeye wax fiican maahan it's not okay ma aha wax wanaagsan ma aha waa arrin xun weeye arrintaa walaalayaal yaanan istakoorin yaanan midabka iyo jandarka iyo shaqada iyo dadka aan ka dhalanay yaanan isku takoorin waxaa jira dad lagu takooro hooyadaabaa sigaarka cabta for example aabbuhu inuu sigaarka cabo laguma takoora ilmaha laakiin hooyadu inay bilowdeed waa lagu takooraa islaan sigaarka cabtaa dhashay iyo jaadka cunta maxay tahay sigaarka iyo jaadka maxay gabadhu ninka uga bedelan tahay sigaarku waa wax waxyeello u geysta qofka sanbabkiisa jaadku waa wax daraagisa oo qofka nin iyo naagba u geysta dhibaato xagga caafimaadka ilkaha waxaa dhan markaa sidee baa gabadha looga dhigi karaa waxun inay cunto ninkana wax fiican bulsho wareersan baynu nahay dadka kale waxaa inalama qabaan wareerkaas inalamay qabaan runtii waxna la qaba ma ahan anyway so okay waxaa jira gabdho lagu takooro ama la dhaho oo way aad saano oo kale timaheedu maxay u banaysataa timaha ma aqarsatid naag xun weeyo timaha banaysata fiicnaanti baa waxaa laga dhigay inaad madaxa gabsaar ku xiratid fiicnaantu maaha dharkaad xiran tahay fiicnaantu waa shaqsigaaga waa gudahaaga funaanadan aan xiranahay iyo timaha saan aan ahay waa qaab anigu aan doortay oon u malaya inay qurux tahay adiguna waa laakiin dharku ma qofka midabka iyo dharkaynu xiranayno qofka ma fiicneeyo mana xumeeyo waa mushkilad weyn imisa gabdhood baa wax xirato oo dadka dhibaataysaa maryo badan xirata oo dadka qalbihiisa jir ahaanba u dhibaataysa oo dambiye geysata imisa gabdhood aan ku jiraan cidna waxba geysan uma malaynaya qof iga naxariis badan bu inuu jiro anuu sidaas baan isku haystaa waayo dadka waan u danqadaa soo maaha walaalayaal ma ahan qofka waa inaad dadka nabadgelisid soo dharku iyo midabka waxaan ku celinayaa ma ahan wax qofka lagu qiimeyn karo fiicnaantiisa iyo xumaantiisa ma aha soo iska daaya faqooqa qofbaa dhar buu xiranayaa uu ku faraxsan yahay adigu wuxuu rabaa inuu ku jaaj gareeyo ninka qamriga caba dadku ma jecla bulshadu haddana waxaa laga sii necab yahay gabadha qamriga cabta mar walba jandarnimada naagnimada dhibaato nagu haysa oo nagula faqooqa maxaa u samaysa naag baa tahay naagtu waa noole qamri bay cabi kartaa sigaar bay cabi kartaa jaad bay cuni kartaa siduu ninku u bartay bay u baran kartaa baloodu sideeda wax fiican maaha laakiin haddana
ninku siduu u bartay u baran kartaa dhibaatada ninka gaaraysa ayaana gabadha gaaraysa mid ka badan ma gaarayso ama mid ka yara ma gaarayso marka aan wax indho fiican ku wada fiirino runtii guntiga gabagabadii asxaabta cusub oo youtube-kayga kusoo birtay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya oo rukun ka noqotay waan idin salaamayaa wixii fikra commentiga ay igu reebi kartaan waxaan leeyahay facebookayga ka hadhiin baa ku qoran pagena waan leeyahay facebook oo profilena waan leeyahay haddii aad ka xishoonaysid inaad commentiga privada iigu reebtid facebook aad iigu reebi kartaa qoraal luuqaad ii soo dhigi kartaa si dhawaan u leeyahay caawo haddaa nin tumaala tahay oo birta aad i bari doontid ood aaminsan tahay waxa la dhaho midow wada noolaan jacayl wax wada qabsi iyo bulshada inaan faquuqa ka bedelno oon kusoo dhaweynaya kuguma faquuqay anaa kusoo dhaweynaya date baan samaynaynaa shukaansi waxa la dhaho waxaan baranaynaa inaan isbarano marka farta ayaa caawo ii taagan haa waa inay gabadhee baa igu xigto oo doonaysa wiil birta tuma yaqaano xirfad leh fariid ah kabtaan xiranaya ii tuma intu lugtayda cabira dhaha kab ii doori kara oo dhaha oo kaan dhiib luga yaro qurux badan baa leedahay sweetie kabtaan anigaa kuu sameeyey kabtaan baa rabaa inaa xiratid xilliga qaboob maxaa la dhaha kulaylaha xilliga waddan qaboob baan joogaane kab ii sameeya anigana barasaa u sameeyo sidaan asaga ugu samayn karo digsigaan wax ku cunayn iyo koobkan wax ku cunayna aan samaysan karno oon qoran aan maxaa la dhaha tuman karno mididaan ku jarjaranayno cuntada aan tuman karno wiilkaa haddaad tahay facebook iyo qoraal iigu reeb oo aad joogtid yurub way igu adag tahay inaan meelaha kala imaado aad bay igu adag tahay haa inaan meel fog u imaado laakiin waa inaad meel joogtid aad buu u fiican tahay weliba inaad norweyn joogi lahayd waaw haddaad sigaar cabtidna kasii fiicanba aad baan uga helaa nimanka sigaarka caba tana waa rabitaankayga tana waa dareenkayga tana waa go-aankayga tana maahan dhaleecayn tana maaha inaan cid uga xishoonayo tana waa mid qalbigayga kasoo gooday waxaan rabo anugu waan garanayaa waxaan rabo kama xishoodo foolxumo maahan inaad sidaa dhahdi inaad wax dooran kartid wanigoo ka hadhin aad baan idiin salaamaya waan idin jeclahay habeenku ha idiin wacnaado waa bishii may taariikhda meeqa waaya maanta 28 miya mise 29 taariikhda waxaa ka arki doontaan youtube laakiin intaa ka fiirinayo kaada computer baa ii yaale waa inaan taariikhda maanta fiiriyaa runtii horta 6 saac bay gaartay marka amarikaadeen waan jeclaan lahaa inaan ku dhawaaqo taariikhda hor marka walaada kumeeye xagee bay aadeen ها وصدني كودي مي 2021 ayaan fiidiyogan duubay hadda ani saacadu way isbedesho 6 saac bay noqotay markaas 21 bay tahay britole waxaan rajeynayaa waa maalintii ololihii xildhibaanaad tartamayay wiil tumaala oo la dhaho barqa jaamac batuun ayaa tartanka wuxuu ku jira golaha wakiilada Soomaaliland buu u taagan yahay baan u malaynayaa golaha wakiilada inay tahay u malaynayaa xisbiga wadani ayuu ka socdaa marka barqad jaamac batuun oo ahaa tumaal maadaama tumaaladan ka haliyey ah hadduu guulaysto video baan kasoo duubi doonaa waan u hambalyeynayaa 100,000 oo jeer taariikhda haddii soo noqoto tumaaladu inay mar kale siyaasadda soo galeen muddo dheer ka bacdi
farxad bay ii tahay oo waddadii guusha oo waddada dimuqraadiyadda oo waddadii horumarka marka waxaan idinku leeyahay barqad iyo dadka tumaaladaaba hambalyo shaqadiina qofna ha uga gabanina waxaad tihiin geesiyaal waa inaad u halgantaan maxaa la dhahaa u halgantaan waxaad tihiin waa shaqo qaali ah rag qurux badan baa tihiin waxaa arkay wiilasha barqad geesaha ka fadhiya aad bay qurux badan yihiin waxaan ku xumahay meeshaas inaan ka fogaado wiil aad qurux badan geesiyaal la shaqaysanaya oo aad iyo aad qurux badan aad baan idin salaamaya aad baan idin jeclahay maalin iyo habeen wanaagsan